waxaad moodaa maanta taariikhda laynoo dhigo ama yurub ay jeceshahay inay dadka u dhigta waa taariikh ninka cadi wuxuu sameeyey oo quraca. Haddii dagaaladii dunida ka dhacay laga warramayo, wixii yurub ka dhacun baa la yidhahdaa waa dagaaladii dunida, world war, second world war, first world war, waxaa la sheego dhammi waa wixii yurub ka dhacay. Haddii dunida kale laga warramana, waxaa la yidhahdaa berigii hebel uu Maraykanka soo helay iyo berigii uu hebel soo helay Afrika. Maraykan umad baa deganayd, xadaaradna way lahayd, waa loo tegay dad meesha degana lama soo helin. Nimankii halkan joogun baa soo arkay meel kaloo dadegan yiro, dabeetana way ku duuleen oo way qabsadeen. Laakiin waxaa loo dhigaa berigii Columbus halkeer soo helay iyo Afrika berigii lasoo helay. Afrika lama soo helina, dad nool bay ahaay. Slave tradekana maqasheene la qaadeen, ummad dhan oo muslima bay ahaayeen. Dad lagu qadaro 100 milyan ilaa 200 milyan oo muslim oo madow baa la qaaday. 100% baa ka gaadhay Maraykan. Dad 180 milyan lagu qiyaasa baa ku geeriyooday rarkii iyo qura, sida hargaha loo raraa loo rari jiray. Xadaaradda laleeyahay ilbaxnimay soo gaadhsiisay waxay keentay 180 milyan oo qof inta la dilo 10 milyan haray in qasab lagaga bedelo magacyadiiyo diintay rumaysnaayeen. Oo hadda qaar ka mid intay hambaabireen ay qoreen waa wada akhridee baa filaya buug la yidhaahda Root. Wax kale ma sheegaya, nin unbaa wuxuu tilmaamayaa asalkiisii meeshu ka yimid iyo inuu nin muslimo inta laba xoog batay lasoo qafaalay oo Maraykan la keenay inuu ahaa. Laakiin waxa taariikhda laynoo darsoo dhammay taas weeyaan. Taariikhda layna baraa waxay tahay markaynu iskuullada ku jirnay wixii laynoo dhigay. Nebi Maxamed baa yimi buu ahaa, duni sanama yaalin buu yimi, sanamadiio dhan wuu burburiyey. dabeetana macnaha la fahmi kara waxa weeyaan, dee maanta sanam la burburiyaa ma jiro. Haddii Maxamed uu burburiyo xadaaradanina way nacday, sanamkii waa laga tegey. Marka taariikhda muslimka oo dhan laynooga warramayana, Cali iyo Mucaawiya istilaa ka baqasheen. Waxaa laaliya waxaynu taariikh ka dhiganoo dhamma waxay Cali iyo Mucaawiya istilay. Taariikh kaloo islaam leeyo laydiin dhigay amase laynoogu dhigay dugsina ma jiro. Laba nin oo muslima istilay mooyaane wax kaloo haba yaraatee islaam laynooga dhigay ma jiro. Ummadda aan iyadu garanayn taariikhdeediiba waxay yaab leh say u horumari karto. Ikhwatii fillaah, waxaan leeyahay nolosha waa ka maqantiina toosa oo tijaabiya inaad nolosha barataan. Asalaamu calaykum. Nolosha waa ka maqantiina toosa oo tijaabiya inaad nolosha barataan. Oh, thank you.